jaamacadaha Gullis, Armas iyo Alpha iyo International University ayaa maanta ku tartamay softweerro ay soo bandhigeen ardayda wax ka barata. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta 4 jaamacadood ayaa waxa tartankaasi ku guuleystay. Jaamacadda Gullis University oo iyadu ardaydeedu softweerka ay soo bandhigeen uu noqday mid aad iyo aad uga muhiim ah. Markii su'aashan soo celinay waxaa projectkani ardayda jaamacadaha Soomaaliland soo bandhigaan software iyagu ay hindiseen. Wasiid Xuseen Yuusuf, Kalsan TV, Hargeysa.